xaaladda magaalada Muqdisho ayaa u muuqata mid degan. Inkastoo qaar ka mid ah shacabkii shalay ilaa xalay lagu kor dagaalamay ay ka barakaceen xaafadihii ay deganaayeen, magaalada waxaa ka socda qayb ka mid ah hub aruursi ay wadaan dhinacyada siyaasadda isku haya ee dowladda iyo mucaaradka. Ciidan wata gaadiid dagaal oo ka soo baxay degmada Raageceele ee shabeellada dhexe ayaa maanta soo gaaray magaalada Muqdisho. Ciidamadan oo boqolaal gaaraya ayaa wata gaadiidka dagaalka noocyadiisa kala duwan, kuwaas oo soo beeneeyay furmaha dagaalka ee Al-Shabaab. ciidamadan ayaa ku biiray ciidankii shalay soo galay waqooyiga Muqdisho ee diidanaa mudkorrosiga loo sameeyey madaxweynaha uu waqtigiisa dastuuriga ah dhammaaday ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waxaana la sheegay inay qaar badan oo ka mid ah ay la joogaan ciidamadii mirinaayada, halkaasna ay saldhigteen. Dhinaca dowladda waxaa sidoo kale ka socda hub aruursi. Xogo aan helayno ayaa tilmaamaya in dowladda madaxna Farmaajo ay dalbatay ciidamo dheeraada iyo saanad ciidan. ilo wareedi lagu kalsoonaan karo oo ku dhow Villa Soomaaliya ayaa ii sheegay in ciidamo fara badan oo isugu jira Eritrean iyo kuwa Soomaali ah oo dhowaan tababar loogu qaaday waddanka Eritrea ay ku soo wajahan yihiin magaalada Muqdisho. ciidamadan ayaa la sheegayaa inuu dalbaday madaxweynaha waqtiga ka dhammaaday ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. ciidankan oo ah kuwo isku dhaaf ah ayaa la sheegay inay la imaan doonaan gaadiid dagaal iyo hub culus oo ay leedahay dowladda Eritrea. madaxweynayaasha labada dal ee Soomaaliya iyo Eritrea, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Asiya Safaweer, ayaa ka dhexeeyay xiriir wanaagsan tan iyo wixii ka dambeeyay sanadkii 2018-kii markaasi oo labada madaxweyne ay dhowr jeer ku wada kulmeen magaalooyinka Muqdisho iyo Asmara. xogtan ayaa ku soo aadaysa xilli magaalada Muqdisho maalintii labaad ay ku jirto jabi aan wanaagsanayn, maadaama shalay ilaa iyo xalay ay ka dhaceen dagaalo qaraar oo u dhexeeya dowladda iyo xubno ka tirsan mucaaradka. haddii xaaladda Muqdisho ay sidan ku sii socoto, waxay guuldarro weyn iyo fadeexad ay ku noqonaysaa madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. dhanka kale, waxaan xog ku helaynaa in ciidamada militariga ee ka soo baxay furmaha dagaalka ay ku wajahan yihiin qaarkood taalada diljirka Daasoon ee magaalada Muqdisho, halkaasi oo ay sheegeen inay saldhigan doonaan. ciidamadan ayaa culayska ku sii kordhinaya madaxtooyada, maadaama isgooska kilomitir 4 ilaa sayidka ay heystaan ciidamo daacad u ah mucaaradka, balse waxaa adkaan doonta sidii ay ula wareegi lahaayeen taalada diljirka Daasoon, maadaama halkaasi amnigeeda aad loo adkeeyo lagana ilaaliyo madaxtooyada. haddaba maxaa ka jira wararka tilmaamaya in wadahadal uu u socdo dowladda iyo mucaaradka? ilaa hadda ma jiro wax wadahadal toos ah oo u dhexeeya dowladda iyo mucaaradka ama waanwaan oo loogu talagalay saraakiisha hogaaminaysa ciidanka ka hor yimid mudkorrosiga iyo qaar ka mid ah midowga musharaxiinta oo weerar lagu qaaday hooyga ay Muqdisho ka degan yihiin. xubno ka tirsan midowga musharaxiinta ayaa inoo xaqiijiyay inuusan jirin xiriir dhexmaray mas-uuliyiinta dowladda iyo dhinacyada kale ee ku dagaalamay Muqdisho, taasi oo meesha ka saaraysa sheegashadii Ra'iisul Wasaare Roble ee ahaa inuu jiro wadahadal hoose oo u socda dowladda iyo mucaaradka. wadahadalada keliya ee hadda socda ayaa ah kuwa u dhexeeya musharaxiinta iyo beesha caalamka. xubno ka tirsan mucaaradka ayaa sheegay in hadalkii Ra'iisul Wasaaraha uu ku amray ciidamada dowladda inay gutaan waajibkooda amni iyo hadalkii wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya Xasan Xundubey Jimcaale uu ciidamada musharaxiinta ugu yeeray maleeshiya qabiil ah ay meesha ka saareen in la wada hadlo. beesha caalamka ayaa ugu baaqday dhinacyada isku haya magaalada Muqdisho inay wada hadal iyo tanaasul ay la yimaadaan. daawade ka qayb qaada dhismaha dalkaaga, anagoo ka fogaanayna wax kasta oo dib inoo celin kara.